komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Ciirigaab ee xarunta gobolka Sanaa ka dhaafray munaasabada dib u furista diiwaangelinta cod bixiyayaasha oo 28-ka bishan ee ka bilaabmaysa guud ahaan dalka Soomaaliland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka, mas'uuliyiin ka socota xisbiyada qaranka, agaasimayaal, madax dhaqameed, aqoonyahan iyo marti sharaf kale. ugu horeyn waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha komishanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku xigeenka heer qaran ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxaana yiraahdeen maanta waa tahay bisha 8-aad komishanka doorashooyinka qaranka oo kaashanaya dhammaan qayb qaadashayaasha doorashooyinka waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaynaa dib u furidda xaflada dib u furidda diiwaangelinta doorashooyinka ee sanadkan 2022. Waxaan idinku codsanaynaa dhammaantiin inaan xoog saarno sidii dadweynaheennu ay isu diiwaangelin lahaayeen. Dowl walbana waa og yahay in diiwaangelin loo diyaar galoobayo. Taa aan ognahayn baynu isku sii dardaaraynaa. Dadka isdiiwaangelinaya ee maanta diiwaangelintu u furan tahay waxaan ka xusayaa dhowr qodob oo idin xasuusinayo. Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye dadka ay da'doodu gaadhay 15 ee markii hore da'doodu yar awgeed isku diiwaangeli waayay. Ka labaad ee isdiiwaangelinayaana waxa weeye qofkii chance u waayay, waqti u waayay, xaalad kastaba ku sugnaaday ee aan hore isku diiwaangelin. Qofka saddexaad ee loo baahan yahay in isdiiwaangeliyaana waa qof kaarkii ka lumay oo aan ogeyn meel alla meel kaarkiisii ku sugan yahay, isla markaana raaci doona shuruucdii loo dhigay qof kaar ka lumay inuu maro. Ka ku xiga ee afraad ee isagana la diiwaangelin doona waxa weeye qof goobtii marka hore uu deganaa ka soo guuray oo maanta degmadii uu deganaa ka soo guuro degmo kale jooga, degmada uu hadda degan yahay buu isku diiwaangelinayaa. Waxaana laga saari doonaa uu sheegi doonaa markii hore diiwaangelinta halkii uu kaga jiray. Ka horaa laga saarayaa, degmada u soo guurayna waa lagu diiwaangelin doonaa. Waxa kale oo la diiwaangelin doonaa isaguna chance ka faa'iideysan doona dadkii haystay shahaadooyinkii ku meel gaarka ahaa ee aan kaarka lafta inuu qaato chance u helin ee doorashooyinkeennii noogu dambeeyay ku codeeyay shahaadada ku meel gaarka ah. Isagana shahaadadiina waa laga xereynayaa, dibna waa loo diiwaangelinayaa, kaarkeedii buu qaadanayaa. Waxaa kaloo isagana isdiiwaangelin doonaa dadkii isdiiwaangeliyay 2016 ilaa 2020 diiwaangelintii soo keen dambeysay ee kaarkiisii qaadanin marka diiwaangelin horna loo sameynayaa. Hadduu diiwaangelin, waxaa kale oo la diiwaangelinayaa qofkii horey 2 jeer isku diiwaangeliyey ee sidaana ay kaga gubtay kaarkiisii hore. Hadduu qofkii kaarkii ka lumay oo uu isyidhaahdo waxba ha sheegan inuu kaarkii ka lumay, qof cusub iska dhig oo yidhaahdo qof cusub baan ahay diiwaangeli, waxaa ka gubanaya kaarkiisii hore iyo kaa dambe, labaduba waa isla gubanayaan. Maanta wacyigelin u baahan tahay, maanta tartan u baahan tahay, maanta u baahan tahay inaad matalaadaadii ciddii ku mateli lahayd aad u shaqayso si beritoole ay u helaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dadku ay fariinta qaataan kana faa'iideystaan. Dadkii casharadu ay hore ugu dhaceen anigu aan ka mid ahay, na insha Allah waanu ka shaqayn doonaa. Rita ka maalin qaar baa inta yimaadaan odhanaya musharaxiin baanu nahay oo aan dadkii diiwaan gashanayn oo goobihii cod ka keenayn. Waxaan leenahay war maanta idiin dhowdahay dadka diiwaan gashada. Komishinka qarankana iyagoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan ugu bishaarinayaa kolley inay barbarkii ka baxdo wakiilada reer Ciirigaab ama gobol Sanaag inuu diyaar maanta loo yahay rag iyo dumar, yar iyo weyn. Run ahaantii chaaniska weyn ee mataqaanaato haddaan nahay anagu ciidanka qaranka ama ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan, waxaanu shaqadayadu tahay inaanu nabadgelyada guud aanu ilaalino. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag oo gobol ballaarana inaanu ilaalin doono haddii ilaahidmo. Dhammaan goobaha ay tegayaan
وبلشنا كلنا لرئيس ناق وحنقعد سنة يا وعد كل يا هاي شغالها إذا ماذا هل سود ويو وسوا عن هلولا دقمو إن أي نقوله قف كلي وليبا أمان العالية مركي نرير سناقنا وحنو نرانا حقوق با نغا مغان لكن حقوق دينا إنغا اللوسكرين وحنو كل لوسكرين هدينو استيوان قلين ويني وقبل الله ترتمي يعينو ترتن كي كهدنا دي وحصور تقال ماها ما انت وينا ينو دحدا صون كحدنا ما انت وينا ينو نرهنا عن بفيدني وحبا هاي فارن وينا ينو حالك اي قرادق نو قوش شايسو اي ماش اللي راد هارنا اي قوش شايسو بلشادة انتا ترى ليقى مسافة انتا ترى ليقى كنول ما انت عدود ديني اواد دينا وينا ينو موچنا دنكو دي مسولين تكسعو تيحسبية دا غرنكا اغا سميا ليا سيدو كليح اللي بانو ايو وسيركا وسارة دا هرومارين ترينميقى سومالي لان اي ايو نحالك اسيكا علي diwaan gelintana waxay muhiim u tahay berigi hore dadkeenu wax waran jiray ama Soomaaldu bay taada waan xiska celiyo qoriyay roo doona bay waran jiray waan imi ka waa kaarti codaynta iro doona qorigi meesha uu ka baxay beri hore kaasun baa xiliska ilaa mar hadeena wax xiska celinta inayd balcooduna inuu xiska celinno cod Soomaali isaga tagmayo xiska celiye halkii qoriga laga dooran jiray is register gare ki aad u arootada ka footay maanta ku soo marto wuxuuba waa inta waxa halkan fariinta yadu anagoo isla commission-kiya fariinta yadu ay tahay qof kasta oo jooga gobolka Sanaag ama qar ama Soomaaliland ma 82 waxa ka bilaabanaysa diiwaan gelintii cod bixiyasha hadaad fadhiday kakac hadaad taagantahay orod hadaad meel fog joogtay ka soo orod hadaad xuduudka ka talaabsanayd soo gal waxa lagaaga baahan yahay gobol kasta tartan baa jira goboladu way tartamayaan meel kasta ay joogan hay suud diyaariyeen inay diiwaan gelinta ka qaataan mid mugle qof kasto muwaadin ah xaq u leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto taasina waxa ku suurta galaysaa in la qaato kaarka codeynta cid kasto markii hore ka habsantay ama aan qaadin habkii hanaanka ee maxay tahay diiwaan gelinta ama waqtiga aan gaarin waqtiga ku diiwaan ku qaadan lahayd kaarka waxaan leenahay ama maxay tahay ay fariintayadu anako ah gobolkii aan ka soo jeegnay gobolka ee taraagaynta leegnay u soo galay inaan dadkii ku wacyigelino inay qaataan kaarka runtii cod bixiyayaashii aanay u suurta gelin sanadkii hore inay isdiiwaan geliyaan iyo kuwii aan qaan gaarin iyo haddii alaba ku run yahay kuwii uu kaarku ka lumay intaba maanta diiwaan gelintoodii gobolka Sanaag iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland laga bilaabayo runtii xog baa la inoogu sharaxay waxaanu xoojinayaa runtii muwaadiniinta gobolka Sanaag wax badan baynu niraadnaa gobolkii ugu baaxadda weynaa gobolkii ugu Soomaali walaan ugu weynaa gobolkii awowayaasha baynu wax badan ku isweydiinaa oo niraadnaa maanta diiwaan gelinta waa doona waxa la yiraahdo cid lama hayo maanta waxaanu inoo ka baahan yahay sidii aynu guntiga dhisha saga dhigilay reer Sanaag oo maanta aan u lahayn waanta xisbiga taagneyn madax kale taagneyn taagantahay Sanaag sidii Sanaag maanta uga mid noqon lahayd inay cod baxayaasha ugu badan ay noqdaan waxaanu u baahanahay inaan isdiiwaan gelino hadaynu nahay gobolka Sanaag xukuumadana waxa looga baahan yahay meelaha ay looga baahan yahay nabadgelyada inay sugto inay xukuumadda xilku iyadu saaran yahay ciidamada boqolkiiba boqol baan u mahadnaqayaa xisbiyaduna maanta tartan dhexdooda ma jiro xaqiiqdii waa diiwaangelin waxa la rabaa in gacanta la isqabsado diiwaangelintu marka hore waxa weeyaan qof walba oo muwaadin reer Soomaaliland waa xaq u leeyahay in uu wax doorto iyo in la doorto labadaba hadaba procedure-kii uu xaq ku helayay ayay diiwaangelintu ka tahay qofka muwaadinkii hadaanu haysan kaarka codeynta xaq uma laha in la doorto iyo inuu wax doorto toona qof walba marka waa inuu ku dadaalo bulshada oo dhan ku dadaasho miyi ila magaalo sida ay xaq u heli lahaayeen oo aanay u waayeen ka gobol ahaan waxaanu aad ugu faraxsanahay in maanta aynu fadhino xafladan qaaliga ah aynu diiwaangelinta dib ugu bilaabayno laakiin maanta waxa la ino ogol yahay inaynu sanduuqii ka raro meeshii dadku yaaleen aynu geyno
waxa muhiim ah dadweynaha gobolka Sanaag halkan fariinta aan uga dirayaa ugu muhiimsan ay tahay arrinta wacyigelinta dhowr qaybood bay isugu jirtaa diiwaan gelintu dhowrka qaybood waxay u baahan yihiin in si fiican loo fahmo sheegashada baaxad weynaantu waxba inoo tarimayso waa inaynu helaa ummad fara badan oo reer Sanaag ah oo isdiiwaan geliyay markaas aynu iskabayaan sheegashadii baaxad weynaanta dalka iyo tiradii dadka marka waxa laynu ka baahan yahay dhammaan in la iska xil saaro sidii aynu dadkeena u diiwaan gashan lahayn mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga mid dhow iyo mid dheerba واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها